kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadlayno warar la xiriira waddanka Kenya barnaamijkan waxaan ku faaqidaynaa ama aan ku soo qaadan doonaa hoggaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya Raila Amolo Odinga oo sheegay in uu ka badbaaday isku day dil oo ay xukuumadda uu hoggaaminayo William Samoei Ruto ay doonayeen in ay ku dilaan maalintii shalayta ahayd ayuu sheegay in ay dhacdadaasi dhacday waxa kale oo aan halkan idin ku soo gudbin doonaa dhacdooyin la xiriira mudaharaadkii shalay iyo khasaareyaal kala duwan oo ka dhashay aan ku bilownaa waddanka Kenya 27 la soo dhaafay waxa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran kuwaasi oo waddanka gelgelay hoggaanka mucaaradka waddanka Kenya Raila Odinga ayaa 20kii bishan waxa uu ku dhawaaqay in maalmaha Isniinta iyo Khamiista ay qaban doonaan dibadbaxyo waaweyn iyadoo markii hore too maalintii Isniinta ahayd ee 20kii bishan ay dibadbixii u horeeyay qabteen kadibna uu sheegay in Khamiis kasta ku dari doonaan dibadbaxaasi waxa uuna cadeeyay in maalmahaasi ay holiday tahay sidaasi darteedna ay wadi doonaan inta dawladdu ay ka garowsan doonto waxyaabaha ay doonayaan 27 ee la soo dhaafay dibadbaxyadaasi waaweyn ayaa waddanka Kenya ka dhacay iyada oo kala aragtid wanaanshaha dadka shacabka ee waddanka Kenya ay sare u sii kacaysay marba marka ka dambeysa sababtuna ay tahay inay kala taageersan yihiin dhinacyada kala duwan ee isku haya arrimaha siyaasadda ee waddanka Kenya dawladda waddanka Kenya waxay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin arrimaha ku saabsan dibadbaxyada waxayna xirtay guud ahaanba wadooyinka ugu waaweyn ee caasimadda waddanka Kenya gaar ahaan bartamaha magaalada Nairobi oo loo diiday inay mucaaradku gaaraan qaar ka mid ah xaafadaha ay ku badan yihiin taageerayaasha mucaaradku ayay maalmihii la soo dhaafay dibadbaxyadaasi ka dhigayeen iyagoo sidoo kale tan qaar ka mid ah xaafadaha Nairobi oo fursad ay u heleen inay dhex maraan sida xaafadda Isilio kaleeto ay amareen inkastoo markaasi ay ku socdeen xaafadda Madare oo darisla xaafadda Isli dhaawacyo iyo dhimasho ayaa ka dhashay dibadbaxyadaasi inkastoo khasaarihii ugu badnaa uu dhashay maalintii shalayta ahayd oo Khamiisaha dibadbaxyo waaweyn oo waddanka Kenya ka dhacay sida warar kala duwan ay sheegayaan waxaa geeriyooday sarkaal ka tirsanaa booliska waddanka Kenya kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray mudaharaadyadii Khamiista ka dhacay galbeedka dalka Kenya waa ismaamulka Kisumu taliyaha guud ee booliska waddanka Kenya Jofeth Koome waxa uu sheegay in Bandar Adur oo geeriyooday isaga oo lagu dabiibayay qaybta daryeelka degdega waxa uuna sheegay in in ka badan 20 booliis ah ay soo gaareen dhaawacyo culus xilli ay isku dayeen inay ka hortagaan mudaharaadyada mucaaradka ay ka dhigayaan magaalada Kisumu lix wariye ayaa sidoo kale ku dhaawacmay dibadbaxyadan kala duwan ee waddanka Kenya ka socda waxaana lagu eedeynayaa hoggaanka mucaaradka in uu dibadbaxyadiisa u bedelay rabshado dhankiisa waxa uu sheegay in dawladda waddanka Kenya ay ka dambeyso arrimahan waxa uuna sheegay in si ay u carqaladeeyaan ama ay u xumeeyaan ay doonayaan in dhibaatooyin laga geysto gudaha waddanka Kenya laakiin waxa uu sheegay in aysan marnaba suurtagal noqon doonin dawladaha Mareykanka iyo kuwa kale oo reer galbeedka ayaa walaac ka muujiyay arinta ka jirta waddanka Kenya Mareykanka ayaa walaac waxa uu ka muujiyay badqabka saxafiyiinta Kenya kadib markii ay soo baxeen warbixino la xiriira weeraro lala beegsaday xilli ay tabinayeen dibadbaxyada mucaaradka Mareykanku waxa uu aad uga walaacsan yahay warbixinadii ugu dambeeyay ee weerarada ka dhanka saxafiyiinta ilaalinta xorriyadda saxaafadda iyo badbaadada waa tiir dhexaadka dimuqraadiyadda ayay tiri safiirka waddanka Mareykanka u fadhida waddanka Kenya xorriyadda saxaafadda iyo ilaalinta saxafigu waa furaha dimuqraadiyadda ayay tiri safiirka Mareykanka ee waddanka Kenya Waitman lix wariye ayaa ku dhaawacmay dibadbaxyada waxaana la burburiyay qalabkii ay wateen intii uu socday mudaharaadka oo isku bedelay rabshado dhex maray dibadbaxyaasha iyo booliska waddanka Kenya dhanka kale ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in 7 xabadood lagu dhuftay gaarigiisa maalintii Khamiista ahayd
waa socdeen mudaharaadyo looga soo horjeeday dawladda Kenya waxa uu sheegay intaasi ay ahayd isku day naftiisa la doonayay in lagu khaarijiyo waraysi uu siiyay warbaahinta ayuu Mastow Dinka ku sheegay in booliska ay beegsadeen gaarigiisa iyo kuwa kale oo ay la socdeen hoggaamiyasha mucaaradka intii ay socdeen dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay qaar ka mid ah xaafadaha Nairobi gaar ahaan xaafadda Eastland ee magaalada caasimadda ee Nairobi waddanka Kenya waxa ilaa iyo hadda ka taagan ismaandhaafka mucaaradka iyo dawladda laakiin ma aysan hore u dhicin in ay mucaaradku dawladda ku eedeeyaan in mas'uuliyiinteeda ugu sareeya ay dilal ka badbaadeen dawladuna ay beegsanayso dadka arrimaha siyaasadda ee waddanka Kenya faaqida ayaa waxay sheegayaan in caqabada iyo dhibaatooyinka ugu weyn ee dawladda waddanka Kenya haysata ay noqon doonto hadii ay isku day dhinaca dhibaatooyinka oo la xiriirta hoggaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya Raila Odinga ay isku dayaan taasii oo la sheegay in dawladdu aysan marnaba doonaynin in ay ninkaasi odayga isku taabato sababa la xiriira in xaaladda waddanku ay khatar geli karto maadaama uu yahay nin taageerayaal badan ku leh gudaha waddanka Kenya Ra'iisul Wasaaraha hore ee waddanka Kenya waxa uu ku andacoonayaa in dawladdu ay doonayso in ay ku sameeyso isku day dil ah ayna marar kala duwan arrimahaasi dhaceen laakiin waxa uu sheegay midii Khamiistii 7 xabadood gaarigiisa loogu dhuftay inay ahayd halistii ugu weynaa ee uu maray waxa uu sidoo kale ku eedeeyay booliska in ay beegsadeen saxafiyiinta intii ay socdeen mudaharaadyada ka dhanka ah dawladda waxa uuna ku andacooday in ay jiraan qorshayaal lagu weerarayo xafiisyada kooxda hormuudka u ah adeega warbaahinta ee Royal Media ee magaalada Nairobi waa sida hadalka u dhigay Mastow Dinka ayaa wadamada caalamka waxa uu ku dhaliilay in ay iska indhatireen xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha waxa uuna sheegay in mucaaradka ay qaban doonaan mudaharaad weyn oo 3 Abril dhici doona Mareykanku waxa uu aad uga walaacsan yahay warbixinadii ugu dambeeyay waa sida ay safaaradda Mareykanku sheegtay laakiin waxaad muda Rayle in uu iska indhatiray hadalka ka soo baxay dawladda Mareykanka gaar ahaan safiirka Mareykanka ee waddanka Kenya una wali doonayo in cadaadis iyo culays intaasii ka badan la saaro hoggaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya arintaasi oo uu doonayo in cadaadiskaasi uu keeni karo in dawladdu ay aqbasho wada hadal dhexmara dawladda iyo mucaaradka waana mid uu Rayle u dagaalamayo ama uu doonayo